اللي برضو معارضك أيو يو معارضك با إن دلك قسلة دونيان وجدد ودو أي تحي وطريرنا ما يبانت مركان نيو حق قصة يدي العدن وتاكل ميس نقولين كسر وبرشة تي في إنه وين نحن نقول مدحينا السمالة إنه قلها قرسي السمالة كسر علي حير كيد ورشون كي هرا لبضة برلمان بوقف حي قرسي وكذا حير كاس صوت مدينه مركل خلاف صوب لاوي مدحينا السمالة شرعي مولي هين قرسي مركل علي حير لبضة قلها بحروق بح أرتن يو أرنكني وا أرن شرعي أو دستور كا أرتن من قرون السلام يعني تانا هالجودة جرين كورنتا يو كاميرا ما كي يو برشة تي في بقى أدمان دين السلام يو دستور ويني مركز أكتو حير كان يو أرتن وح أوبا هني هاي تس إن لتسيقيو أو حاجة قريقان كا يو دستور كا يو محوكا قبا يو محودي دنيا هاي يو يعني رنتي أرن تاسي ونروح ده حسب محافظة بعد معي أو حكومة ضاع كل مئة مركا حير كان تصديق دي سيء فسرات دي يوم حكا قبا يوم ها كإيمان كرا اللي بعطى كإيمان كرا كرنتي واحد كوفي عن تاي قريقان كوا كري قريقان كرا قرن كونه كهاد الله أنت أنا مركا ده وحي وتأكيد إنه قبا هذا أي مرلا قبا كرنا لكن مركا ده أكتو حير كان marka ugu horeysay golaha baarlamaanka loo gudbiyay madaxweynuhu wuxuu yiri waajibkiina ka guto oo wixii uu dalku ka qabo in xeer ka qabo in kuwa fajiya go'aanka odayaasha soo gaareen golaha guurti golaha baarlamaanka waxay sameeyeen xeer bay sameeyeen xeerka ay sameeyeen way wax badan bay ka bedeleen waxaanay u gudbiyeen golaha guurtida golaha guurtidana iyaguna kaabis iyo waxay ku sameeyeen iyo wax ka bedel marka waxa ay hadana u soo celiyeen golaha baarlamaanka golaha baarlamaanka marka aanu saaku ansixiyo golaha guurtidu soo gudbiyay ama uu ka munaaqishoodo oo ka doodo iyaga laftigood waxay ka bedelayaan eegan may sameeynin marka oo hal dib ay sameeyeen waxay sameeyeen xeerkii golaha guurtidu soo gudbiyay way iska laabeen farax ka qaadeen si duuduba waxay u ansixiyeen oo aan dood lahayn xeerkii hore ee iyagu ay sameysteen golaha guurti wax ka bedel ku sameeyeen isla markaa golaha guurtida markii madaxweynaha loo soo gudbinayay iyo golaha baarlamaanka soo gudbiyay madaxweynahana waxa soo codsadeen madaxweynuhu xaq wuxuu markaa u lahaa inuu ka munaaqishoodo kabacdina maxkamaddu inuu gudbiyo xaq buu leeyahay madaxweynuhu haddii marba baarlamaanku gudihiisa isku haystaan ama guurta haadan ama wakiilada ha haadaan hadday labadooduba isku haystaan in uu ka gudbiyo ayay ahayd marka ay waajib u leeyahay oo maxkamadda uu gudbiyay maxkamadduna go'aanka gaadho laakiin waxa soo codsaday oo codsi soo qortay sida ka cad madaxweynaha warqada uu qoray golaha guurtida uu qoray ee ku socota gudoomiyaha golaha guurtida oo golaha wakiilada gudoomiyahooda iyo maxkamadda sare uu madaxweynuhu ogeysiiyey innaga waxaan xukumaynaa qoraalka madaxweynaha kaasaana saxade sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu ku cadeeyey ama lagu cadeeyey inuu golaha baarlamaanku golaha guurtidu uu soo codsaday in dib loo soo celiyo sidaa laajigeed madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay maadaama ay soo codsadeen inuu celiyo laakiin xeerka iyo waajibaadkiisa waxa ku wanaagsan garyaqaanka qaranka in laga weydiiyo arrinta iyo wuxuu ka qabo xeerku iyo sida dee arrintu ay tahay laakiin ilaa hadda inagu waxaynu aragnaa maadaama aanu wax isba xaakin nahay dalku wixii nabadiisa iyo wanaagiisa ay ku fiican yahay ayaanu jecelahay mar walba madaxweynuhuna jecel yahay inuu maaragtay uu taageero golaha guurtidana hadday soo codsadeen dee waajib buu madaxweynuhu u leeyahay inuu u celiyo oo iyaguna ay arrintooda sharci ay ka qabsadaan sanadkan aynu ku jirno 2024 bisha 11-aad waxaa qorshaysan inay dalka doorashooyin ka dhacaan ilaa iyo hadana waxaan arkaynaa in xeerarkii doorashooyinka 2019-2024 kulbadhan ay u socdaan marna guurtida tagay marna wakiilada tagay marna madaxweynaha xukuumadda iyo madaxweynaha soo lama odhan karo qayb bay ka yihiin dibdhac doorashooyinka mayna khilaaf bilaabmo waxba kama aha sababtoo ah madaxweynaha tala loola yimi tala odayaal reereed ayaa loola yimi madaxweynuhu ka aqbalay waajibaadkiisana uu gutay baarlamaanku uu gudbiyey wuxuuna yidhi wixii sharcigu ka qabo baarlamaanka ka soo guta baarlamaankuna sidiiba ugu guteen ma taallo xisbi kulmiye ayaa khilaafka wada iyo madaxweynaha wada iyo dowladda wada uma taallo shaqo kuma leh meeshan golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ayay dhex taallaa iyaga ayaa inay ku soo kala baxaan sharciyan
iyo dastuuriyan sidoo dastuurkeenu qabaayay tahay inaga shaqo anagu shaqo kuma lihiin kulmiye ahaan shaqo kuma lihiin madaxweynuhuna xukuumaduna shaqo kuma leh waay haday madaxweynuhu iyo xukuumadu ay shaqo ku leeyihiin markii horeba looma gudbiyeen mid golaha baarlamaanka odayaasha taladooda lama keenay lama yiraahdeen arintan wixii sharciiga laga qabo geeya lama yiraahdeen oo uu diid la madaxweynuhu hadii wax la diidayo markii horeba madaxweynuhu diyaar buu ahaa in 2024 kan bisha 12aad doorasho la galo diyaar baa loo yahay laakiin de waxa weeyaan arin sharciina intay taagan tahay de shaqo kuma lihiin anagu sharciiga arintiisa waayo dadkii loo doortay baa taagan oo golihii baarlamaanka iyo golihii guurtida ayaa arinta iyagu wax ku soo kala baxaan shalay markii madaxweynaha Soomaaliland golaha guurtida uu ku celiyay xeerkii doorashooyinka markiiba khilaaf iyo buuq baa bilaabmay isbeed mucaaradkuna sida adagbay u qeyliyeen si gaar ah xisbiga mucaaradka wadani wuxuu sheegay inaanu marnaba aqbalaynin wixii sharciga ka hor imanaysa ay sheegeen ma muuqataa khilaafka halkan ka bilaabmay in marka la buuraa lagu laabto si xisbiga wadani ku goodiyay inuu ay sheegeen inaanay marnaba aqbalin waxyaabaha iyo xeerka madaxweynaha celiyay niyow xeerka yacni buuqa iyo sawaxanka waan maqlayay inay ka bilaabmeen laakiin buuqa iyo sawaxanka de aan waxaan qabaa xisbiyada mucaaradka ahi ee u badan golaha baarlamaanka iyagaa u badan maanta wixii meesha ka wanaagsanaadana iyagaa iskale waayo baarlamaanka iyagaa majority ah wixii ka xumaadana iyagaa iskale anu waxaan qabaa xildhibaanada mucaaradka ah iyo mucaaradkuba inay dalka qasla doonayaan ujeedadoodu ay tahay inaanay ahayn xeer baa la diiday iyo xeer baa la ansixiyay ujeedadoodu ma ahe qasbay doonayaan iyagaa qas doonaya waad arkaysa hanjabaadooda buur baanu ku noqonaynaa marka horeba buurta yaysa saaray dee anugu garan maaye laakiin su-aasha meesha taalla waxa weyaan dee ninkii qas doonaya dayna ciidina kama celin karto haddii isagu dee doonayo laakiin waan arknaayo dee dhibka dalka iyo wanaagiisa iyo haddii xisbiga kulmiye uu dhibaato wadi lahaa dee waa la arki lahaa madaxweynuhuna wuu iska fogeeyey kulmiyena wuu iska fogeeyey dee waa la arki laakiin maanta iyagaa baarlamaankiya iyagaa xeerkii ugu mucaaradkii meesha ah iyagaa qasay xisbiyada mucaaradka ah haddii wax dhacaan iyaga hala weydiiyo iyagaa dalka wax laga weydiinaya sababtoo ah iyagaa qaska wada hadday wadaan dee siyaro nidaamo wanaagsan bay oran lahayen wardaad xeerka inuu ansixiyo wanaagiiyo sidaa golaha guurtida inuugu ansixiyo doorashana aynu u dareerno may fahanta marka nin wax qasaya dee cidnu maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121 abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada